kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kasoo qayb galayaasha marti sharafta mas-uuliyiinta kala duwan. ugu horeeya musharax madaxweyne abshir aadan vero iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xafladdan maanta si rasmi ah kaga furmaysa islamarkaana loogu magac daray xafladda abaalmarinta Zalwa Cabdicasiis oo si rasmi ah inoogu furantay sacab iyo soo dhoweyn. halkan waxaa imaan doona khudbadaha kala duwan oo markaasi dhiirigelin iyo sidoo kale xafladdan markaasi sida aadka ah loogu abaalmarinayo Salwo oo markaasi ku caanbaxday markaasi in amaanada sida loo dhowro ay tahay mid markaasi aad loogu digay, iyadoona wax kasta oo bilow ah Qur-aanka Kariimka lagu furtay, islamarkaana halkan ay imaan doonaa mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana ahmiyadda xafladdana ay ka hadli doonaan inta aanan ka hor dhicin. balse ayadaa Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebbe waxaan u yeerayaa si halkan oo xafladda inoogu furo qariga Cismaan Quraysh oo aan jeclahay in oo ayadaa Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebbe inoogu furo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أدبو ما سيهي عثمان قراش أو أيدها قرآن كريم كقول كي إيبا مركاسي إنو دافوري si rasmi ah ayaa xafladda markaasi inoogu daahfurantay, iyadoona aan jeclahay in markan aan u yeero si ahmiyadda xafladdan ay u leedahay iyo heerarka kala duwan ee qabanqaabadeeda ay soo martay in uu inoo faahfaahiyo agaasimaha guud ee telefishinka Somali Cable mudane Xasan Sheikh Axmed Cadde, oo aan jeclahay inaad soo dhoweysaan sacab iyo soo dhoweynta waa dhankiina. Agaasima soo dhowow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رنتي مناسبة دني ومناسبة آد يا آد أقيم بدن مرك الله ايغو أهمية دا اي لا دا هاي او دنعيك لدوان اه رنتي وحان جعل هاي وانا سقوهر مريا وحا اي تهي بلدتك ايغدن بايا ان فاهم بدن وبحيو munaasabadani maxaa loo dhigay ma waxaa loo dhigay Salwa Cabdicasiis oo ayadoo iPhone 12 Pro Max heshay kadibna muxuu ahaay qofkii lahaa ku soo sintay miyaa loo dhigay mise waxba ka dambeeya marka arrinkaasaan rabaa inaan faahfaahiyo waxaanan aan ula jeedaa markii aniga aan go'aansaday in aan hawshan dhex galo
waxay ahayd markii gabadhayda oo miski xasan sheekh axmed la yiraahdo oo dhigatay iskuul ay bas uga dhex tagtay baskaasuna wuxuu ahaa bas iskuul ku leeyahay ayaa waxay ugu dhex tagtay telefoonkaas iPhone 2 Alif Pro makiska uga dhex tagtay kadib muddo 5 saacadood telefoonkii waa iga dhumay xaggee kaaga dhumay baa iri bas dhexdiis bay tirin baskaasi markii uu iskuulka ka yimaado ka bacdi BL ayuu noqdaa oo markaasi ilaa maalintii markuu kowda doornimo ka soo baxo ilaa habeenkii wuu iska shaqeystaa marka baskii kulliba Salwo iyo tiimkii ka soo baxay jaamacadda Somali International University ayay ayadoo ka soo baxday oo gurigeeda u socota ayay baskii kortay ka bacdi markii ay baskii ka dhaxeshay ayada iyo gabdha la socday oo ay ka dhaxeleen oo ay tagtay suuqa xoolaha oo waliba suuqa xoolaha markay tagto ka bacdina ay sii lugaynayso ayay telefoonkii markay heshay ayaa waxaa ku dhashay in ay tiraahdo war xoolahan telefoonkan qaaliga ah bal sidee baa dadkii lahaa ugu simi kartaa marka darawalkii baska ayaa markaasi wuxuu sameeyey markii ay la hadashay waxay tiri walaalow baadiyan hayaa ya telefoonkiga qoro markii ay tiri buu la fahmi waayey marka ninkii baska darawalka ka ahaa oo wuxuu yiri igu soo aniga baska maadaama aan anigu darawalkiisa igu soo wareeji ayaduna aqliga gabadha yarta ay keento waxay ahayd inay go'aansatay inaysan darawalka baska aysan taraafiga ku wareejinin oo markaasi ayadu mar haddii ay heshay ee meeshii lahaa qofkii lahay inay ku sinto iyadoo ay sidaa tahay ayaan anigu baskii baan wacay darawalka waxaan iri warniyow taleefan baa gabadhayda ka dhumay 2000 Pro Max ah wuxuu ugu yiri warniyow gabar baa waxay i tiri baadiyan uga dhex tagay telefoonkiga qoro anaga kama qoranin oo waxaan iri maya igu soo wareejiyaan dhahay markaas ayaan ogaaday waxaan go'aansaday marka waxaan fahmay in gabadhow ay maadaama ay heshay ay doonayso inay baafiso aniga marka waxaan go'aansaday inaan aaladdayda Facebook ku qoro baafintaasi dad badanna waa ay gaartay ayaduna dhinaceeday ka baafisay markii arintaasu timid oo ay heshay Salwo iyo aniga yar Zakariya la yiraa ayaa maaragtay noo dhaxeeyay oo asaga laftirkiisa gabadhu ay mindha friend iska ahaayeen Facebook laga yaabe ka bacdi markii aan helay lambarkeeda waxaan iri Salwo Cabdicasiis ma taleefanka maadaama aad hayso anaa baawur kuu soo diraya oo mooto waana soo raacaysaa darjirka daasoonad igu imaanaysaa markii ay darjirka daasoon timid ayadu uma haysato waxa arintan ay sameynayso arin iska caadi u haysataa oo taleefankiina igu wareejiso iska tagtay rabtaa markaas waxaan iri taleefankii markii ay tiri warwaa kara taleefankaaga qaado aan waxaan iri arintu saal ma aha marba haddo adoo intaan laag haday aad taleefan intaad heshay aad igu wareejisay aad awoodi kartay inta meelaha qaar inta tagto aad 200 iyo 300 wixii la rabo aad siisato aad awoodi kartay adiga laftirkaagana nafsadaadu ay lacag u baahan tahay waxaan iri tayda abaalmarinteeda ka sokow laakiin waxaan rabaa ilaahay idinkiisa wax ka weyn arintan lagu sameeyo ayaan rabaa macnaheeduna ma ahan gabadha kaliye inay role model u noqoto dad badan oo maartay maanta da'deeda ah iyo kuwa kale oo Soomaaliyeed inay markaas ku daydaan oo ay ku dayasho u noqoto marka gabadhii markaa waxaan go'aansaday iyadoo xoogaa dhahaysa waa macnaha ayaa waxaan iri waa inaa raacdaan raba baawurkii aan ku qaaday studio television Soomaali cable bank geeyay rag badan oo waxay yiraahdeen war gabadha kaliyeed ma ka duubtid ma ka duubayaan iri gabadha iyadoo telefoonka isiinaysa ayaan ka duubaya si markaas aniga ayada ninkii xooluhu ka maqnaa iyo ayadii in is helaan xoogaa magacna waa leeyahay saan umaleynayo hogaan inay caawinaysan u arkay in anagu la fariisto inay wax badan ka caawinayso saaxiibkay abshir oo aan muddo 15 sano almost 15 years
we have been known each other wan isna qaalni ma fahamtay marka in rag badan oo ahlu khayr ah in ay jiraan ayaan aniga ogahay oo Soomaalida waxa laga sheegayo oo xun oo maaragtay waa maaragtay dadka qaarkiis ay oranayaan dad badan oo muxsiniin haya inay jiraan ogah oo haday maqlaan arrinkani ay ku baraarugayaan gabadha markii aan wareystay khayr Allah si aftahanad wa gabar aftahanada dadka kale waa loo tootoosinay gabar ay uga war badan arkaba oo hadalkiiba ma maahde oo macnaa say u kala didigayso ayaan ka helay markaan arintii arkay iyo gabadhii siday dhahayso kabacdi ayaa dad badan way la soo xiriireen marka dada hooga guur ka raba xataa warbixin gabadhan saan aaminka way yiraahdeen war gabadhan noo aamin waaye lambarkeeda nasi war waxaan ila gabadha maxaa ka rabtaan waxay yiraahdeen warbixin gabadhan waxaan rabnaa inaan maba la heli karo ayade saaxiibo ugu feeray gabadha marka war waxaan ila gabadha gabar yar waaye mustaqbalay leedahay saacadan aniga laftirkeeda guur uma rabaan in oo inay guursato waxa iga fiican in ay hammiga ay leedahay ay ka dhabayso oo markaas ay isku filaansho gaarto ka bacdina 25 sano aday gaarto 26 sano ay maaragtay graduation ay ka graduate gareyso ee university waxa weeyaan markaas qofku waa isqaadi kara oo markaas uu socon kara moogta marka runtii telefoonki ma aanan seen waa u diid kulligood inta isoo wacaysay waan qiyaasay waxaan iri qofka ku soo wacum xuk ku soo wacaya guuru raba gabadhaana raba maya haye ninkaan u arko inuu si kale uu rabo gabadha inuu abaal mariyana telefoonkeeda waxaan waa u ogolaa waan siinay kadib markii aan joogay ayaa abshir ayaa soo wacay oo London joogay markaas London uu joogay wuxuu yiri warniyo waxaan arkay clip aad soo dhigtay in macnaha Somali cable aan daawaday runtii clipkaasina waa caloosha ayuu u hiriyo yiri sababtu waxay tahay gabadha yarta ah ee inta la eeg ee iyadoo suuq xoolaha joogta kalmadaha ii adeegsada waxa kamid ahaa waxaan ka helo yiri gabadhu xataa taleefanka waa ka baqday yiri way ka baqdayo suuq xoolaha markay baska ka dhaxayshay waxa hadaladeeda ku jiray aniga xataa waan baqay taleefankii sidaan uga badbaadi karo oo nafsadeeda ugu badbaadi karo ayaan ka baqay hadaladeeda ku jirtay markii wuxuu yiri gabadha intaas la eeg sidaa sameysay waan u imaanayaa yahay waxa London illa halkan ayuu uga yimid magaratay markii uu uga yimid wuxuu yiri ujeedadeedu gabadha kaliya ma ahane wada aan rabay ay gabadhu ii furto yiri oo maxaa kamida wadadaana waxay dadka Soomaaliyeed ee in ay sidaan oo kala noqdaan ayaan ka shaqeynayo yiri waana arinta aan rabno ee gabadha kaliya ma ahan gabadhana waxaan rabaa inaan ku abaal mariyo inaan jaamacadeeda ka dhiibo oo jaamacadeeda aan uga dhigo 8 semester ee jaamacadda inaan free uga dhigan rabaa uu yiri marka waxaan rawnay aad baad u maasatahay marka aniga waxaan qoray marka postigeega waxaan ku qoray abshir wuxuu ku abaal mari doonaa ya abaal marin muuqata iyo mid qarsoon marka midii muuqatay iyo midii qarsooneed ba maanta noo haya ma baadi marka waxaan anaga ula jeedna oo maantay meeshan aan ku soo qorno waxay tahay dadka Soomaaliyeed ya hadii ay sidaas oo kala sameeyaan wax ka badan iPhone-ka 2200 ayuu ayaan u maleynaya maanta waxaan u maleynaya waxa ay abaalmarin u helayso iyo jaamacadda laga bixinayo iyo wixii ay hay wixii markaas ya badan ya dhaqaale ahaan badan waxa kaaga daran sumcad iyo sharaf maanta iyada iska leh ma fahamtay sumcadda iyo sharafta ay heshay waxa weeyaan waligeed kama go'iso waa aragtaan wadamada dibadda ma aragtay marka la tago qofka waxaa lagu qiimeynayaa track record-kiisa oo markaas uu leeyahay lagu qiimeeyaa qofkan haduu yahay qof wanaagsan oo sidaana waa la qaataa annaga wadankeena waxaan rabnaa qofka noocaas oo kala ah in xataa la dhiirigeliyo oo dadku dhiirigeliyaan oo ay yiraahdaan war gabadhaan maaragtay intaan la eeg oo 20 jirka ah ee maanta waxaan garatay ya sidee dadka Soomaaliyeed u qaadan karaan annaga markii waxaan ula jeedaa
oo munaasabadan aan u qabanno oo juudigan u sameeyney in dad kale waxa dhici lahayd inay jeebka dambe ata ka dhowraan telefoonka ya meelay geeyaan ba qowayn say ula arran laakiin arrinka noocaas oo kale ah waxaan rabnaa meel walba inaan geyno meel kasta inaan dhigno si dadka Soomaaliyeed dadka da'da la ah kulligood maaragtay ay u raacaan oo la ah la helo qof xoolad dad weyna helay inuu